gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu deeq lacageed u gaarsiiyay ku dhawaad 80 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Baladweyn ee bartamaha Soomaaliya. Sida warbixintaas uu inoogu soo diray magaalada Baladweyn wariyeena Cabdinaasir Jaag Cali. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdullaahi Buraale ayaa deeq lacageed loo soo wakiishtay ayaa waxa uu gaarsiiyay dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdullaahi Raaxeeye. Maanta waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Neeqo ee waddanka Sweden. Deeqdaas oo dhan lacag dhan $200 ay soo direen jaaliyaddaas ee ka dhisan waddanka Sweden magaalada Neeqo. Waxaana soo iibay oo nagu soo xiriiriyey maaragtay lacagtaas soo wakiisheen Maxamed Dhaqanaa Farax oo lacagtaas $200 daafshiid noo soo dhigay annagoo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waa ku gudoonay. Lacagta u kaash garaynay 80 qofood ayaan u siinay 400 oo ku nooshin Soomaali ah waa dadkii soo barakacay abaaraha kasoo barakacay walaashan Sahra Maxamed Cabdi Sahra Bar oo ku nool waddanka Maraykanka aad ayuu mahadsan tahay lacagaha ay soo aroorisay ay u soo dirtay dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan oo dhibaataysan oo abaartu ay saameysay iyadoo lagu jiro xilli aad u kulul xilli aad abaartu ay u daran tahay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajri xasanaad uu ka siiyo Sahro inta la midka ah ee Maraykanka ka joogtana ayagana waxaan macnaha baaq u jeedinaynaa inay ku daya doonaan Sahro sida ay walaalahood u soo gaarsiisay deeqdaas lacageed lacagtaas oo dhan $500 oo dadka meesha fadhiya 34 ruux ay u gaartay min 400 kun oo shilin Soomaali ah waxaa deeq lacageed soo gaarsiinay dad barakacayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Baladweyne dhanka galbeedka waxaan soo gaarsiinay lacag gaaraysa $500 oo ay noo soo dirtay ama wakiil ahaan noogu soo dhiibtay walaasheena Sahra Maxamed Cabdi oo lagu naaneysteeday tahay Sahra Bar waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay lacagta aad nagu aamintay aanu u soo aruuriseen walaalihiina abaar haddaan nahay dhalinyaradii gobolka Hiiraan waxaan markasta diyaar u nahay dadka doonaya inay maxay ahayd ay horumariyaan dadkana ka saaraan abaarta ee wax u soo dhiibaya waxaan markasta u sheegaynaa inaan diyaar u nahay waana ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa gurmadka abaaraha haddaan nahay annaga dhalinyaradii gobolkani markasta soo dhaweynaynaa cid kasta oo sidoo kale dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyay dadkii soo dhiibtay deeqdan anigoo ka mid ah 80 qoys oo maanta dhalinyarada ay ugu qaybiyeen lacag deeqdaas oo ka timid dalka Sweden siday noo sheegeen lacagtaas sida ahayd noo soo gaartay walaalaheena noo soo dhiibin ururka dhalinyarada ayaa noo qaybiyey walaalaheena noo soo dhiibin waa mahadsan yihiin 80 qoys oo min 400 kun ah ayaan halkan ku qaadan lacag reebar ay noo soo dhiibtay oo jaaliyadda say joogtay noo sheegeen dhalinyarada waana soo gaartay lacag 400 na soo gaartay waa mahadsan tahay waa salaamina ururka dhalinyarada noo keen waa salaamina lacagtaas 400 haysana haddana maxaan waa mahadsiin haddana waa wax badan wax kalen waa kasugiinaa wax nagaa nool Sahra Maxamed Cabdi waxay noo soo dhiibtay wayna soo gaareen waan haysanaa oo ururka dhalinyarada ay soo dhiibtay wayna soo geersiyeen waan haysanaa waxayna noo soo dhiibay deeqdan waa ka qabnaa mahada uu celinaynaa waa nalasii waa deeqnay alxamdulilah ilaaha mahadleh haddana waa ka soo noolo deeqay waxayna waa haysanaa haddana waa u mahad celinaynaa maahan markii ugu horeysay oo deeq loo soo wakiishtay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinaasir Jaag Cali, Africa Cable, Baladweyne.